KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaadurida ka dhacay arbaca taariikhdu ku beegantahay 19ka bisha Febraayo sanadka 2020ka waa maalinta kontaraade sanadka waxana sanadkan ka arsan 316 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2017kii sudameeyay ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhashay gaari la miineeyay oo la dhigay suuq ku yaalla xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir maanta oo kale sanadkii 1924kii qiyaastii 150 diyaaradood oo nooca dagaalka oo Jabaanku lahaa ayaa weerar ku qaaday magaalada Darwin ee ku taal dalka Australia maanta oo kale sanadkii 1954kii Mareykanka ayaa 3,000 askari maalin qura ka dejiyay jasiiradda Iwo Jima oo Jabaan ku yaalla xilligaasi waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka maanta oo kale sanadkii 1919kii dowladaha Turkiga Griiga iyo Ingiriiska ayaa aqbalay in dal madax bannaan loo aqoonsado jasiiradda Qubrus maanta oo kale sanadkii 1936kii madaxweynaha xilligaasi ee Mareykanka John F. Kennedy ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo dalka Kuuba ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1968kii dowladda Soviet-ka ayaa hawada ka samaysatay saldhig weyn oo dayax gacmeedyada ku degaan kaasoo la yidhaahdo Mir gudahaana dhegaystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas